سلامانتا واقص مهم واه ادو قيمة بدن سي حقيقة او رب دعدي مردونا دعدي وحال لغيا با اني اللينكا كينتو سفيعان ادغيسو كفا ايديسو فائدة داني ايا وحاد امرينيسي ولا لها كلو وصوقر هكا بخير الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ولا نجوكتان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جمعة والبئيه قصة عصب قصة ما انت وقصة حقيقة او دعدي مردونا دعدي وحين كو دعدي ويل يا ابيهيس ايو نين لعكو لها مالين مالمها كمد وحا وذفدي ويل يا ابيهيس ايو قريق اسك جوغو اسك الشاكي سناي الباب كا وحا لو صغراع سحروب الباب كي يالفولي وحا صغلي نين قيلين ايو سلام عليكم اسيقوديهن دقيو قيلة اقه اصاري وحوير الهي كبق لعكتان كولين حد اسي أذيجي هوس وفيري وحو سميو جنواي ويلكا وحو كيري أديرو إزدجي أبه محات كلها ذهاي وحو العكس عاشن كن الريال كلها وحو الخير كوب شاريسو السوق وحير قل كيسو قال ويلكي لعك وأرور سناي وأرور سناي إنه كجور صدا أو تضوي إلى بعتن كن بن أيوسو بحي وحو أديرو لعك تن حساب وتضواتن لبعتن إيه تضوكن أنت كلان أنا كوجداي أبهينه markaraha u iimaani markay arintaas dhacday odaygii wiilka dhalay ninkiyo oo lacagtu la wuxuu ku yiri niyo lacagta ana ka qabo wiilkan kama qaadanin lacagtana wuxuu u arursaday lacagtiisa u soo celi waxaaga ana igu leedahay ninki wuxuu soo istaagay maya lacagtaydana haddan ka raba wiilkii soo dhaxgal wuxuu ku yiri adeero soo labaatii 700 kuma siinin ha wixii hadda ka dambeeyay aabihi uma iimaan kartid waxna ma weydiin kartid anigu ma ana ku dhameystiray haddana maca salaama ninka sidii uu ku baxay wiilkii aabiisu u tagay madaxu ka dhunkada wuxuu ku yiri aabo aniga iyo waxan haystabo adiga ka qaalisan lacagtan waxba ma aan shalaan sameeyay birrina ka badana sameeyna aabihi oo hin wuu ooyay wiilkiisu xubni hagu siiyey wuu u ducooyey wuxuu yiri ilaahay khayr adduun iyo aakharo ha ku waafajiyo maalintii ku xigtay wiilka shaqadu aaday shaqada isagoo joogo walwalsan waxaa u yimid saaxibkii saaxibku wuxuu ku yiri saaxibu halkeed ka baxday long time maran iskiin dambeysay intee ka baxday maxaa ii goysay marka dambe wuxuu ku yiri saaxibu xalay waxaan la joogay nin oo businessman dadka tijaarta la joogay wuxuu raadinayay wuxuu i weydiiyey qof akhlaaq leh cilmina leh ammaana leh uu weydiiyey adaa maskaxdeeda ku soo dhacday waxaan rabaa inaa shaqadaas aan ku geeyo shaqadan ka soo tag shaqo ka fiican aan ku haye asigu wuxuu yiri waayahay aan sameynaa ka soo baxa qadaana aadne qadi aadeen markii aadeen kadib ninkii u tageen ninkii wuxuu ku yiri meeqa qaadataa bishi markaas wuxuu ku yiri waxaan qaataa 4,907 riyaalan qaataa markaas wuxuu yiri lacagtaas ka soo tag istiqaaladaada gudbi 15,000 ayaan ku siinaa bishi intaa kelimiya faa'iido kastoo ka timaadana waxaa leedahay 100% intaa kelimaan gaari cusubna waa leedahay guri waa leedahay hadaa guri haysatidne ijaarkiisan ku siinaynaa yaani hadaa guri degantid ijaarkiisan ku siinaynaa 6 biloodne lacagta waa ku horumarinaynaa cunugii wuu ooyey wuxuu yiri abshiriya aabe wuxuu yiri aabow bishaareyso wallaahi tan waa ducadaada ninkiya wuxuu ku yiri maxaa ka wadaa aabow bishaareyso qisadii uu aga sheekeeyey markaasuu wuxuu yiri lacagta aabbaha diinta lagu leeyahayne waa tani allah walaalaha qisada waxaan rabaa inaan kuu soo kookoobo wiilkan 720,000 aabbihiis diin lagu leeyahay uu ka bixiyey aabbihiisu u tegay wuxuu u dareensiiyey lacagtan aan kaa bixiyey ha u malaynin adigaa ka qiimo badan kelmadaas fiiri muxuu helay ducada aabbihiisu helay maalintii ku xigtay wuxuu helay shaqo shaqadiisa 3 mar lacagteeda ka fiican tahay gaari cusub wax kastoo soo galo 100% guri cusub ama ijaarkiisa bilowba laga siinaay yarkaan inta ka baxday iyo wuxuu helay fiiri ducada aabbihiis farxadda aabihiis deynta uu ka guday ducadiisa insha allah jannane waa rajaynaynaa inuu helo insha allah maadaama uu aabihiisa baari uu ahaa ugu dambeyntii walaalayaal waxaan rabaa qisada inaad si fiican u dhegaysatid oo si fiican ugu tadaburtid duruusta ama cashirada aad ka faa'iidaysanaysidne naftaada inaad ku dabaqdid walaalaha ku fiirsanayane inaad u soo qortid jazaakum allah khayr baaraka allah fiikum waa inuu jimcada soo socoto iyo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.